guddigii loo xil saaray baaritaanka weerarka argagixiso 10-kii bisha August ka dhacay gudaha xabsiga ee magaalada Muqdisho ayaa waxa dhawaan si rasmi ah soo bandhigay natiijada ka soo baxday baaritaanka ay sameeyeen. Guddiga oo bixiyay warbixin ku saabsan arrintaasi ayaa sheegay in laba cisho ka hormarinta weerarkaasi xabsiga la geliyay hub ay u fududeeyeen maxaabiista shabaabka inay weerarka fuliyaan gudaha xabsiga. Qorshaha weerarkaasi ayaa bilaabmay 8-dii bisha August inta loog yahay iyadoo hub iyo bambooyin lagu dhex qariyo hilib iyo jawaan liina gudahana la geliyay xabsiga. Halka 10-kii bisha oo ahayd dhalinkii weerarkaasi fuliyay gudaha xabsiga lagu daabulay rasaas dheeriya. Kadib markii hubkaasi uu gaaray sidoo qorsho uu ahaa maxaabiista shabaabka ee ku hawlanaa fulinta weerarkaasi waxay si toos ah u bilaabeen weerarkaasi maalinnimadii Isniintii oo ahayd maalinkii xabsiga la soo geliyay rasaasta badan. Maxaabiista ayaa dagaal toos ah la galay ilaalada xabsiga, halka mid ka mid ahna uu baxsaday inta weerarka uu socday, kaasi oo sarkaal ciidan ah ku dilay afaafka hore ee xabsiga. Hubka oo ay ku jireen baastoolada iyo bambooyin ayaa waxaa lagu dhex qariyay hilib iyo jawaan liina, waxaana u suurta gashay maxaabiista ku hawlanaa weerarkaasi. Waxaa kale warbixinta lagu yiri guddigu waxay cadeeyeen maadaama uu soo dhamaaday baaritaanka ay sameeyeen ay arrinta ku wareejinayaan xeerarka ciidamada qalabka sida dhacdada weerarka ayaa waxaa loo xiray 72 qof ay ka mid ahaayeen 12 ciidanka asluubta ka tirsan oo saraakiil ay ku jiraan 6 qof oo shabacaba iyo 9 ka mid ah maxaabiista xukuneed oo iyagu qayb ka qaatay weerarkaasi argagixisadaheed ee ka dhacay gudaha xabsiga dhexe magaalada Muqdisho. Xamse Muuse Cabdi, Xamse Talxa, Telefishanka Madaxa Banaani, Star TV.